حويني سمع عدا ما هاد اياكوين مدة هذا أيها كوين واحد هاي سمع الصومالية شخص سمع أو إلى لنا أبال أو شل يكون جري عدو تاد هكوين تاد هداد ويدو الصومالية ضردا أيها ويد سمع عدا هذا فلنتو عنا ونكسن ضو ضيال هالكني <سؤال> وجرات الميديا هذا كابن أو أنكو يجدونه دور قضب أو حساسية qodobka ugu horreeya waxaweeyaan ra-isal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo soo jeediyey in xilka laga qaado agaasimaha nisa qalabkii dhowaan ee lagu dhageysanayey ciidamada lagu tababaro xerada turkisom iyo waliba sidoo kale safarkii xasan sheikh maxamuud waa usoo laaban doonaa soo jeedinta ra-iisul wasaaraha ee xilka qaadista agaasimaha nisa iyo waliba safarka xasan sheekh maxamuud balse waxaa rabaa inaan ku hormaro arinta kale ee iyaduna aad ka muhiimka uga inay bulshada soomaaliyeed ogaato waa dhegeysiga ciidamada turkisom ee dhawaan la ogaaday ama dowlada turkiga ay ogaatay in laga wado basaasnimo iyo dhegeysi lagu wado ciidamada ay ku tababarto gudaha dalka soomaaliya hadaba muxuu yahay qalabka lagu dhegeysto askartaasi waxaa jira wax loogu yeero bibalyrwolod t srael cyber armycoman ns o gro waxaa la dhahaa biga baa layii israel compan baa soo saaray oo loosoo gaabiyo n s o gro waxaana lagu shubi karaabaa layii talefoonada iyo waxyaabaha lamidka ah devceska iyo telefoonada kuwaasoo inta ugu badan fershanada ama noocyada ay ku shaqeeyaan ay yihiin io s ka iyo androidka bigasaasabaa layiri waxa uu awood u leeyahay inuu gudaha u galo noocyada taleefanada iphoneka ee ku shaqeeya aaafariyo tobandibicli waa fershanka talefanka saogsoontiii fersnki ugu dambeeyay ee io s ka wuxuu ahaa shan iyo toban markaa ilaa iyo wuxuu awooduleyaaalayii inuu dhex galo ilaa afar iyo tobandibili lfnada dexgaloila wuuu awoodleyaaaalayii sanadka labada kuniyo labatan iyo labo inuu maasiijada talefoonkaga ariyo o qofk kuoo dirsaay arisan karo inuulasocon karo talefonada ad wacato ama uw usoogalay inuu ururiyo xogta baaswaadadada talefoonka aad ku isticmaaso inuu la socdo locationka ama goobta markaas aad joogto amaaad tagto amaaad xiliga kusugantaay ausocoto wuuu kalo awoodu leeyahay inuu isticmaalo microhonka telefoonkaaga telefoon wala waa ogtihiin microfon codka qaada inuu leeyahay marka microfonka telefoonkaaga dhexdiisa ku jira oo laska maqlayo ayuu isticmaalaya iyo waliba kamaradaale markat waaykadhigantaha maqal iyo muuqaal meesha aad ku sugantahay io waxaad samaynayso oo dhan ayuu awoodu leeyahay inuu xambaaro markaas ugudbiyi dbibaa layii waxaa la ogaaday markii ugu horeysay inuu mjiraa waaa lasoo ogaaday abai kuniyo li tobankii bishii sideedaad kadib markii lagu guuldareystay in lagsubo la sku dayoy in lagu shubo telehoon iphone ahaa marka qolada xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqda ayaa waxay samaysay baaritaan kusaabsan en softwarka lagu dhegeysanayo dadka kadibna waxay ogaadeen nooca yahay iyo awoodiisa iyo khatartiisa iy u cda fooncokl waxay kaloo ogaadeen cidda inta badan loo isticmaali jiray ama taargetka ah waaalayii cidda loo isticmaal jira waxweya inuula socdo dhaqdhaqaaqa dadka antiregimka dadka kasoo horjeesta dowladaha waaweyn ama dowladaa awooda isticmalinaadcabyama mudada dheeraysta oo dadka shacabka marka ku kacaan ama ay siyaasiyink ltlrwtqof kasta oo manaa ay qolo ishayaan kuwa argagixisada isticmaalaan marka noocyo farabadan ayaa loo adeegsadaa haddaba sidee ayaa talefonkaaga loogu shubi karaa brogramkan adiga oo iska jooga xaafadada aduunyaa aan ka warhayn ma dhici kartaa inwa haasoo raaco waxaala sheegay in bilowgii hore qaabka talefoonada loogu gudbiyo ama lasgu gudbiya ina ahayd linkilasu diro inbadan waa maqalay linka qofkaa rb oogalay m aylfuri wanocaa r likgsw waha abaarsaaargrm

gaayinaogato indaraalayi umaba baahnid wax kale ama wax kale oo qofka so looga baahanyahay telefoonka wataa ma oosan jiro waa uun halkoola usoo dhaca kadibna sidaas ayuu ku gelayaa brograamkii telefoonkaaga haduu soo galana wax walba oo so adiga kuugu <muchas> jiray qofkii soo dirsaday r ayaa dib u helaya macluumaadkaagi o dhan haday vidio noqoto haday koolal ay samaysay noqoto meeshaad marayso waxaad sameynyso codkag xitaa waalagayaab dadka aad la hadlayso iyo dadka kaagdhow inuu qabanay maadaaba mikrofoonkaagi kaamaradad helay ae kgudbiyo marka saas ayaa in dhaweydba loo isticmaalaya barnaamijyada noocan oo kale ah waana kan hadda layiri xerada turksom ayaa lagu dhageysanaya haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa waxay tahay muxuu ee xiriirka ka dhexeeya safarkii xasan sheekh maxamuud iyo agaasimaha nisaa ay ku tageen dalka imaaraadka iyo dhegaysiga ciidamada ay tababaraan dowladda turkiga iyo weliba saraakiisha turkiga lagu dhagaysanayo qalabkan sidaanu soo aragnay waxaa iskale dowladda israa'eil dowladda israa'eil iyo dowladda imaaraad waxaa ka dhexeeya xiriir dhow iyo weliba sidoo kale dowladda masar haddaba dad badani waxay leeyihiin waa raadgadasha oo maadaaba arrintan imaaraad iyo israiil ay ka dambeeyaan masarna lafteedu aana ka lug banaaneyn haddana waa laga soo leexiyey dowladda imaaraad oo waxaa lagu raadgadanayay dowladda masar si dowladda turkigu aysan markiiba u abbaarin imaaraad iyo israaiil sidaa daraadeed ayaa waxaa loosoo marsiiyey masar qalabka lagu dhagaysanayo ciidamada haddaba ma jiraa in maadaaba agaasimihii nisa uu tagay imaaraadka arrintan u wax ka ogyahay maadaaba qof telefoonkiisa aanan lahayn ay adag tahay in barnaamijkan loosoo diro maxay hore ugu dhagaysan waayeen amaba intii aan agaasimayaashii hore ay joogeen maxaa loo dhagaysan waayey ciidamada turkisom taasina waa su-aal kale halkaa tuhun weyn oo laga yaabo xitaa dowladda turkigu inay qaaday ayaa ka jira dad badanna waxay qabaan waa arrinta keentay in si aan diiranayn loo soo dhaweeyo madaxweynihii soomaaliya si aan diiranayn marka aan leeyahay iyadoo si qurux badan loo soo dhaweeyey haddana wuxuu ahaa ciyiwa ka bariyey oo shan casha kadib ayaa soo dhaweyntaasi la sameeyey soo dhaweyntan ayaa waxa ay ku dhacday bay dad badani leeyihiin markii xasan sheekh maxamuud ka wareegsaday dowladda kenya oo uu ka dhacayay shirka ruurgoboleedka igad taasi oo okay kenya ay si weyn u naawulaysay kadib markii xasan sheikh maxamuud uu kasoo dhex muuqday ciidamada lagu tababarayo dalka turkiga taas ayaa si weyn u niyad jabisay dalka kenya si weynna u farax gelisay shacabka soomaaliyeed balse dhanka kale shacabka soomaaliyeed weli waxa ay sugayaan hay-adii nabad sugidda cidda loo dhiibay in mar labaad dib loogu noqdo waana arrinta hadda uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi bare balse waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalku inuu ku adkaystay in mahadsalaad uu sii joogo nabad sugidda qaranka arintaasi waxa uu sheegay madaxweynuhu inay sumcadil ku noqonayso mahad salaad balse haddii uu mahadsalaad sii joogo nabad sugidda sumcadda ma beelayso nabad sugidda oo kaliya laakiinse waxaa sumcada beelaya waa madaxweynaha dalka ummadda soomaaliyeed iyo qaranimada soomaaliyeed هاد بمدح ويني موحا قوفي عن اناد الاليسو شخصي سمعة ديسا ميسا اناد الاليسو سمعة دا دا اديقو او مدح ويني هيدا لكا هي سمعة دا قرانكا سوماليات وحا دو غا ما هاد سلادكو سيو ان سمعة دا سوماليا ايا سمعة دا دا اللبا دبا اي هو سود عيان سود وينتا عالم كاد كيه ليسانا اي نقوم دونتو مربا مركا كدن بيسا ميد هو سود عيان حدا بها شخصي سمعة ديسا كفكر سمعت سمعت هذا ايه, إيه تن الصومالية